maanta oo kale 50 sano ka hor waxaa la helay askari u dhashay dalka Jabaan oo geeri lagu xisaabay balse isagoo nabad qaba duurka ku dhuumanayay ku dhowaad 30 sano kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. askarigan oo keligiis hawdka ku gabanayay muddo 28 sano ah ayaa ka cabsanayay cadowga la dagaalamayay balse kama uusan warqabin in dagaalka uu dhammaaday isla markii uu duurka galayba. markii la helay ayaa loo aqoonsaday inuu yahay halyey waxaana dib loogu soo dhoweeyey Jabaan balse uma suurtagelin inuu la qabsado bulshada ku nooleed duni isbeddeshay oo horumar badan gaartay. muddadaas 28 sano ah Shuji Yoki oo darajo ka hayay militariga Jabaan waxa uu ku noolaa keymaha Guam waxa uuna ku rajo weynaa in maalin maalmaha ka mid ah ay saaxiibadiis soo raadin doonaan. wuxuu mooday inay cadowgii arkeen markii ay koox ugaarsato ah ku arkeen jasiirad ku taalla Pacific 24 bishii Janaayo ee sanadkii 1972 ninkan oo xilligaas ay dadiisu ahayd 57 sano waxa uu u maleeyey in ay cadowgii gacanta ku dhigeen oo naftiisuna ay khatar ku jirto. wuu argagaxay markii uu arkay ugaarsatada. muddo dheer kadib wuxuu arkay bani'aadankii ugu horreeyey ee isaga oo kale ah maadaama uu u malaynayay cadowgiisana. Yoki waxa uu isku dayay in uu qoriga ka xoogo mid ka mid ah ugaarsatadii balse tabar darrada uu ka qaaday cunto xumada awgeed wuu ka xoog badin waayey ninkii qoriga haystay. wuxuu ka baqay in ay ka dhigaan maxbuus dagaal. taasi waxay ahaan jirtay ceebta ugu weyn ee uu la kulmo askari reer Jabaan ah wayna ku adkayd inay qoyskooda dib ugu soo laabtaan iyagoo maxaabiis ahaan loo soo daayay. markii ay soo kaxeeyeen intii dhexda lagu soo jiray ayuu Yoki ku ooyey raggii isagoo ka baryaya inay isla goobtaas ku dilaan. Hatashin waxa uu dhowr sano ku qaatay soo aruurinta sheekooyinka xiisaha leh ee ku saabsan qaabkii lagu soo helay isku duwayay xasuusta Yoki iyo markhaati furka dadkii soo helay. sanadkii 2009 ayaa luuqadda Ingiriiska lagu daabacay buugiisii uu kaga hadlayay taariikhda Yoki. waxaa buuggan lagu magacaabaa Private Yoki dagaalkii noloshiisa oo micnaheedu yahay dagaalkii khaaska u ahaa Yoki ee socday 1944 ilaa 1972. aad baan ugu faraxsanahay waxa uu sameeyey. waxa uu ahaa nin aamusan oo xishood badan balse waxqabad weyn leh ayuu yidhi. hooy dhulka hoostiisa ah. dhuumashada dheer ee Yoki waxa ay bilaabatay bishii Julaay ee sanadkii 1944 markii ay ciidamada Maraykanka weerarka ku qaadeen Guam taasoo qayb ka ahayd howlgalkoodii ka dhanka ahaa militariga Jabaan ee Basifiga. Yoki waxa uu sidoo kale samaystay shabaq kalluumaysi. dagaalku wuxuu ahaa mid aad u culus. khasaare dhimasho ayaa gaaray labada dhinacba balse markii ay jabeen ciidankii Jabaan askarta uu ka mid ka ahaa Yoki waxay ku qasbanaadeen inay iskood u sameeyaan sidii ay ku badbaadi lahaayeen. waxay ku dadaalayeen in ay xaqiijiyaan sidii aan lagu arki lahayn iyagoo tirtirayay raadkooda marka ay socdaan ayuu yidhi Hatashin. sannadihii ugu horreeyey askarta Jabaan aad bay u yaraadeen iyagoo noqday kuwa la qabtay iyo kuwa la dilay. balse iyagoo ka cararayay ciidamada Maraykanka ee roondada sameeya iyo ugaarsatada maxalliga ah si tartiib ah ayay ugu duseen duurka. waxay cuni jireen cayayaanka, masaska iyo duurjoogta kale. Yoki wuxuu samaystay qalab uu ku disho ugaarta iyo xayawaanada kale ee uu cuno. waxa uu sidoo kale qotay god uu hoy ka dhigtay isagoo ku adkeeyey geedo xoog badan. ku laabashadii Guam. xasuustii Yoki ee la xiriirtay wakhtiga uu isqarinayay waxay muujisay sida uu u diidanaa inuu isdhiibo gaar ahaan 8 sano ee ugu dambaysay isagoo weliba keligiis ahaa. 2 askari oo la socday waxay ku dhinteen fatahaad dhacday 1964. 8 gabdhood oo geesinimadooda laga yaabay dagaalkii labaad ee adduunka. maxay ahaayeen ciidankii aan la garanaynin ee u dagaalamayay Hitler. shirkii ay 3 nin ku go'aamiyeen mustaqbalka dunida xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. waxaa dib loogu soo celiyey bulsho ku nool duni isbeddeshay. 2 isbuuc kadib markii laga soo helay duurka, Yoki wuxuu dalka Jabaan ku laabtay isagoo loo aqoonsan yahay halyey. waxaa isku gedaamay warbaahinta waxaana waraysiyo looga qaaday telefishinka iyo raadiyaha si joogto ah ayaana looga yeerayay jaamacadaha iyo iskuullada waddanka si uu uga khudbeeyo.
Hatashin oo 6 jir ahaa markii uu Yuki guursaday, eedadiis ayaa sheegay in askarigan hore uusan weligiis la qabsanin nolosha casriga ah ee Japan. Uma uusan bogin horumarka dhinaca dhaqaalaha ee uu waddanka ku tallaabsaday dagaalkii kadib. Waxaa laga soo xigtay in markii uu arkay lacag dhan 1,000 yen oo iyadoo xaanshi ah bangi laga soo bixiyey, uu sheegay in lacagtii ay qiimo beeshay. Sida uu sheegay Hatashin, adeerkiis wuxuu ku noolaa xusuustiisii hore ka hor inta uusan geeriyoonin sanadkii 1997 wuxuu dhowr jeer dib ugu laabtay Guam isagoo ay xaaskiisa la socotay.